kulanti wacan saxbayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalada dalka qodobada ugu waaweyn warkeenna aada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ilfaha u qaaday sambaloolshe sulub iyo madaale fashilka amniga muqdisho oo bannaan ka yimid kacdoon shacab oo laga abaabulayo caasimadda iyo wararkii ugu dambeeyay turkiga oo go-aan ka gaarhay wadahadalada itoobiya iyo soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doona qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horeynay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hilfaha u qaaday sanbaloolshe sulub iyo madaale xilli uu ku canaantay inay ku fashilmeen amniga caasimada muqdisho iyo u adeegidda shacabka soomaaliyeed madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo si weyn ah uga carooday weerarkii liido ka dhacay jimcihii ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray hay-adaha amniga oo ay ugu horeeyaan taliyaha hey-ada nabad sugidda soomaaliya cabdulaahi maxamed cali sanbalulshe taliyaha booliiska soomaaliyeed genaraal sulub axmed firin iyo guddoomiyaha goormadri madaale waxaana uu ku calaantay madaxweyne xasan sheekh maxamuud saddexdan ee xubnood in ay ku fashilmeen amniga caasimadda muqdisho isla markaana ay أي... tani ka dhigan tahay in shaqo adag ay isuway... sugayso oo ku aadan la xisaabtanka iyo sidoo kale in ay keenaan halka ay soo mareen baawuurtii isku qarxisay xeebta liido taasoo madaxweynuhu liqi layahay laayo haylaay... hadda sababta halkaasi ay ku galeen madaxweyne xassan ayaana si kull u canaantay madaale iyo sidoo kale taliyasan simbolu... bulasho iyo sulub waxaana uu ka dalbaday in sida u dhaqsiyaah badan dad loo soo xiro weerarkii ke... xeebta liido waxaana aay tani u muuqataa inay tahay canaantii ugu dambeysay oo madaxweynaha uu duldhigay hayadaha amniga iyadoo durba laga jawaabay fariinta madaxweynaha xabsigan loo taxaabay xubno askar iyo saraakiil isugu jira oo lagu eedeynayo in ay dayceen amniga iyo shaqadii loo xil saaray dhinaca kale wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya oo kulan xasaasi a isugu yeertay hayadaha amniga kadib weerarkii jimcihii ka dhacay xeebta liido iyo canaanta madaxweyne xasan ayaa waxay si weyn uga doodeen sida amniga caasimada lagu xallin karo kulanka oo looga hadlay amniga muqdisho ayaa waxaa isugu yimid haydaha amniga heer federaal iyo hee heer gobolka banaadir kaas oo ka qabsoomay xarunta taliska booliiska soomaaliyeed kulankana waxaa shir guddoominayay wasiirka amniga ee eh, soomaaliya sarreeyo guute cabdulaahi sheekh cismaan eh, wa cismaan fartaag waxaana ku helinayay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sarreeyo guute sulwaxafarin agaasimaha niisa cabdulaahi raxamed cali sanbalolshe iyo guddoomiyaha gobalka binaaddir yuusuf xuseen jimcaale madaale inta badan kulanka intuu socday waxaa lagu dheeraaday xaaladda amniga caasimadda iyo sidii loo sii xoojin lahaa si aysan mar kale uga dhicin wixii jimcihii ka dhacay xeebta liido kaas oo lagu laayay dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan

dowladda ayaa weerarkan durba usoo xirtay dhammaan saraakiishii qaabiilsaneyd amniga aagaleedo waxaana socoto baaritaano ku aadan sida kooxda ugu suurto gashay inay gaaraan halkaasi islamarkaana saacado badan ae ka dhex dagaalamaan gudaha hotelka bij v o dagaalyahano ka tirsan kooxda shabaab si kastaba weerarkan ayaa muujinaya sida kooxda shabaab ay xooga u soo saartay caasimada muqdisho iyadoo dhowaan ka fulisay weeraro isagxiga laga soo bilaabo xabsiga dhexe maqaayadii top cove iyo weerarkii liido waxayna dhammaan dhaceen laba bil gudahood taas oo ku muujinayso in culays weyin shaabisaare magaalada muqdisho kadib weerarada culus iyo duqeymaha ay kala kulmayaan buuroleyda iyo dhulka miiga ah ee gobolada dalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda jawaab cad ka sugaya hey-adaha amniga taas oo ee ku aadan inay la yimaadaan xal dhab ah oo lagu xaqiijin karo amniga shacabka muqdisho iyo in la keeno dadkii dayacay shaqadii amniga ee ku qornaa jagboontida lay galoliido dhaawacyada weerarkan ka dhashay ayaa hadda buux dhaafiyay goobaha caafimaadka ee caasimada muqdisho waxayna ku jireen saacadihii dambe ee jimcihii maalin nasiinaha dhallinyarada caasimadda taasna waxay keentay inay ka faa-iideystaan cadowga halkaasna ay ku xasuuqaan argixisadu waa dhibaatada ugu weynee taalla soomaaliya inta ay jiraan nabad laguma fiisan karo inta ay argixisadu jirto nabad kuma shaqayn kartid inta ay jirto badqabka kuma dareemaysid goob walba oo aad ka joogto soomaaliya inta ay argixisadu jirto dalkana ma heli karo maalgashi caalami ah intaay kooxdan jirto amni lagu faano ma jiri karo xasuuqana joogsa maayo ilaa meel looga soo wada jeesto argixisadu hal luuqad ayay fahmaan waana iska dhicin oo kaliya iyadoo hadday u muuqato in shacabka soomaaliyeed dareen weyn ay muujinayaan waxaana muqdisho laga aabulayaa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo kooxda argixisada ah iyo mid loogu bararo diiqayo dhalinyaradii lagu xasuuqay xeebta liido banaanbaxan ayaa la filayaa in maalinta beritan uu ka dhaco aagaarka xeebta liido iyadoo halkaasay isugu tegi doonaan madaxda ugu sarreysa ee qaranka sida madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wasiirada xildhibaanada maamul gobolka banaadir iyo hay-adaha amniga waxaana sidoo kale ku helin doonaa dhammaan shaqaalaha dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed kadib wargelin toos oo ka soo baxday wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee dowladda soomaaliya kacdoonkan waxa uu noqon doonaa mid shacabka soomaaliyeed ay ku muujinayaan dareen caadifad wata oo argicisada looga soo horjeedo maadaama go-doon ay geliyeen caasimadda markastana ay beegsanayaan goobaha dhallinyaradu ay ku badan tahay tanina waa fariintii ugu dambeysay oo reer muqdisho ay u diryaan argixisada kuna muujinayaan dareen ah in weli ay nool yihiin cadowgana iska dhicinayaan ugu dambeyntiina ah wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga hakaan faydam ayaa gaaray magaalada adhisababa ee dalka itoobiya isagoo halkaas kula kulmay ra-isul wasaare abiy axmed sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga dowladda turkiga waxay sheegtay in safarkan uu qeyb ka yahay qorashaha dhadhexaadinta ah ee dowladda turkiga ay ka dhex wado somaaliya iyo itoobiya si xal loogu helo khilaafka ka dhex dhashay labada dal ee sal ku haya heshiis beenaadkii badda e itoobiya la gashay muuse biixi sidoo kale wasiir faydan ayaa la kulmay dhigiisa etoobiya teye saleza safarkan ayaa la sheegay inuu qaadan doono dhowr maalmood oo wasiirka arrimaha dibo turkiga uu joogi doono gudaha dalka itoobiya sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga turkiga ayaa waxa uu kala hadlay arimo ay ka mid yihiin khilaafka kala dhexeeya soomaaliya iyo guud ahaan xaalada gobolka geeska afrika oo maanta katar weyn oo argixiso ay ka taagan tahay twirarka ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed cali waxaa lagu daabacay warar ee lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadd turkiga iyo abiy ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dal waxaana xusid mudan in soomaaliya ay garab ka raadineyso turkiga si looga difaaco haddii itoobiya awood adeegsato waxaana taniay ka dhigan tahay lawajiilayn turkiga iyo in soomaaliya iyo etoobiya labadaba uu kula jiro heshiis difaaci mid amni taasoo marna aan saamixayn in ciidamad turkiyaha la keeno xeebaha soomaaliya bishii juun waxaa magaalada ankara ee turkiga wadahadal garwadeen ee ka ahayd dowladaasi ku dhexmaray soomaaliya iyo etoobiya balse farsamooyin laisku fahmi waayey oo sal ku hayay khilaafka labada dhinac ayaa sababtayn dib loo dhigo wadahadalkaasi waxaana markale loo balansan yahay bisha sebtembar labadeed ah iyadoo markaa si dhaba loo gudageli doona wadahadalka kadib markay itoobiya ay gebi ahaan ka laabato heshiis banaadkii ay hore ula gashay muuse biixi saaxib ayaal waanagaintaa wararkii ugu dambeeyey xaalada wadanka ah nabadgelyo